maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii oo billaha ahaa oo looga hadlayay arrimaha horumarka Soomaaliya ee loo yaqaanay SDRF. waxaana shir guddoominayay ra-iisul ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeqbixiyaasha. waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID halkii markii hore ay ka ahayd DFID. waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhegaysan lahaa horumarka socda. waxaa warbixin laga dhegaystay maamul gobolka Banaadir oo soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u dooneyno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. waxaa warbixin laga dhegaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. waxaa warbixin laga dhegaystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka. waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaaneyn lahaa looga warqabi lahaa. waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirkii iskaashiga Soomaaliya SBF loo yaqaano, oo la rabo in Muqdisho lagu qabto bisha soo socdo, looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan Soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-2021. marka waxaan isleeyahay shirkan aada buu muhiim u ahaa. shir guddoonka runtii ra-iisul ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan, isla markaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid.